waxaan maanta shirkan jiraayid u qabanayaa inaan kaga hadlo waraaq uu qoray oo miryaha soo dhigay mujaahid axmed mire maxamed nuux. Waraaqdaas oo dad badan siyaabo kala duwan uga jawaabeen, rag badan baa ka hadlay, si dhinacyo badan baa loo dhigay hadalkeedu iyo hadalhaynteedu. Beryahan suuqay ku badan tahay waraaqda. Waxaan marka hore wax ka odhanayaa ninka yidhi axmed mire muu dagaalamin iyo xabad baa saniftay iyo waxaa soo qoray xashiyeynin libanka xastiye waxbayaanu xeer ka imarin xoolala isiina xashiyeynin libanka xastiye xumihi waayaab. Axmed mire taariikhdiisu wax la qarin kara maaha. Asalam iyo guuluhu ka geystay iyo goolashuu dhaliyey waa waxa qoran oo taariikhdu dhigtay. Waa sarkaalkii gacanta ku hayay ciidankii gudugsigii tababarka ee baabuli, ciidankii ugu adkaa ee ugu khibradda badnaa ka soo saaray. Wuxuu ka mid yahay saraakiishii ugu horreysay ee weerartay guutadii bisqa. Waa ninkii halka cad weeraray. Waa ninkii labada maalintii labada maamul heshiiyeen ku dhacay ee ku dhiiraday intuu go-aan qaato ee burco halka galay. Waayaan daro waxa ragga qaar ku xagxaganayo. Waa taliyihii ciidankii sagaalaad ee Bariyo dhan xoreeyey, maraakiibta gacanta ku qabtay, taariikhdii la milaawanka ahayd. Ku dheeraan maayo axmed mire dadku u garanayaa oo waa la ogyahay waxa uu caadaystay oo dhaqan ka dhigtay xisbiga kulmiye inuu hadallada dadka bedelo oo tuwiskareeyo oo intuu ka been abuuro siduu jecel yahay u dhigo oo ku celceliyo. Nasiib darro tani maanta uma suuroobayso. Ninka ay ka hadlayaan waa tiir ka mid a tiirarka Soomaaliland ku taagan tahay. Haddii Soomaaliland taariikh leedahay waa taallo ku dhex taalla. Maalin walba inay nin weyn oo qiimo la xagxagtaan inay ka xishoodaan bay ahayd. Waa wax laga xishoodo. Cerka oo gobnoobiyo dhulkoon goosi laga waayo, gudintiiyo hangoollada xilliga guuyo lagu daasho, dhirtaba geed malka abaa jiriya lama garaacaan, dadkuna birmageydu leeyahay lama guhaashaan. War ka xishooda ragga waaweyn ee dalka qiimaha ku leh. Axmed mire waraaqdiisii lamuu gaban, waa nin badheedha cad sidaa u dhigteen iyo beentaa ka sheegaysaa maandooniyana wax ka taataabto. Qof wal oo caqli leh oo damiirka samaha jeceli ku jira wuu garan karayaa hadalkiisa sida uu u dhigo. Waan bayaaminayaa been dambe oo lagu warwareegayaa ma jirto, way ku jirtaa miidiyahana. Waxa uu yidhi dalkii baan tegey, waxaan kusoo arkay qolo riix iyo qabyaalad, caqligii dadku muu korin, sharciyadii oo dhan baa lagu tuntay, shaqsi jacayl iyo qabiil jacayl ayaa loo burburiyey sharcigii dalka. Ma beenba miyaanay wax dhaco maalin walba laga hadlaahayn? Maxaa ku dhex jira? Wuxuu yidhi maalintii labada dowladood heshiiyeen dalkayga waan badbaadinayaa, horena waan u soo badbaadiyey. Maalintii labada dowladood heshiiyeen ninkii u bareeray baan ahaa, ninkii go-aanka qaatee derbigii laga baqiyey jebiyey baan ahaa. Burcaa baan jooga anigu, hal galay buu soo galay taliyi gaaska xabiiskii saacadeed isagoo ku dhex jiray madaxa. Xabad ay kaga dhacday madaxa waa la og yahay. Ma beenba saraakiisha kulmiye, haddaana iyagu taariikhda maalin ku lahayn, dee lama xagxagta ninka iyo guulihiisa. Esaran baa ahayd waa ku jirtay inay u jawaaba axmed baabduu been sheegayo kolban inaan iyaga kusoo shubatay inaan usoo dirire u jawaaba. Haddiidaan maalin ku lahayn, ma beenba axmed mire wuxuu yidhi xisbiga kulmiye hoggaankiisa cusub chuchub ayuu ku soo fuulay oo lagu doortay. Iminkana dalka inuu chuchub ku qabsadaabi doonaya iyo jeegaan iyo qoloqolo iyo kala qaybin, ma beenba waxa u markhaati furay hadalkii Buur Madow. U jawaabiis lahaa markhaati cad buu furay. Qof walow caqli leh oo
damiirka samaha jecel ku jirow isu dhageysa hadalka axmed miriye buur madow intii axmed mire sheegayey ee uu yidhi qaran kuma dhismo jeegaan iyo qoloqolo iyo xabaalo lasoo qodiyo nabarro la xoqo intiibuu buur madow ka hadlayaa ujawaabuysa hadalkama u markhaati furay dhegaysta mabeentiiba marka la arko xisbigii kulmiye diiwaangelintii iyo kaalqaadashadiiba wuxuu gobollada dalka ka lahaa ee uu ku kaambeengelinayay marka la arko buur madow oo calankii kulmiye garabka ku sita waxfaladii kulmiye jooga uu yidhaahdo garxajis baa isu tegay saansaantii iyo sahankii federaalka markaanu naga jeegaan baanu noqonnaa maxaa ku qof baa kaga dhintay mabee buu sheegay axmed mire war ka daaya buu yidhi qaran kuma dhisme miyaanu talin bal isu dhegaysta khudbaddii axmed mire iyo hadalka buur madow nabarradu buur madow xaqayo iyo fidnadu dalka ka dhex wado waxaan leeyahay buur madow shalay mashruuc baad soo qaadatay raadkiisu wuu qoonyayay kaad ka dhigtay ceelaf weyn iyo dagaalkaad ka riday maantana mid cusub baad wadataa kuuma suurogelayo waa lagugu soo shubtay waxaad lacag ku soo qaadatay inaad dagaal dhex dhigto habar yoonis iyo habar awal kuuma suuroobayo waxba ha guubaabinin hadal kalaad ku celcelinayso habar awal baruurta gabcay faruurin ku sidataa sida hawlawasha bilaadoobtaa ma nihin idinkaa laydin hajabaya war cidna kuma dagaalgelin kartid dadku wuu ka koray dadku wuu ka koray shalay sacad muuse cayse walgooga sinaayataad ku dhigtaa looga maanta garxasis baad saarantay maalin walba maqolaad isu qaawin adigoo magac sheeganaya war ka xishood dadka war dadka ka xishood maalin walba qolaha isu qaawinin reer baad magaciisa sheeganaysaa qof kaalama socdo waan hubaa war reer dhaqan leh oo ixtiraam leh oo sharaf leh oo dalka qiimo kuloo waxay usoo qabteen loogu yareerka sheeganaysaa qof kaalama socdo waa kugu keliga dhici maysa taad mashruuca ku soo qaadatay maanta dalkuna wuu ka koray wax laba reer maalin ba nin mashruuc ka soo qaato isku diro aakhiradaada haseegin nin weyn baatay soomaalidu waxay tidhaahdaa qadarkaaga oo aad taqaanaa waa qiimahaaga barkiisa war qadarkaagaanaad garanaynin raadkiibaa qoyantii shalay aad ka soo dhigtay maanta waa laga koray nasiib dara kuuma suuroobayso xisbiga kulmiye waxaan leeyahay haddaydan kaambeynkiinii ugu weynaa xisbiyadu barnaamij siyaasadeed ayay dadka ka iibiyaan oo cod kaga doonaan kaambeynkiina ugu weyn iyo barnaamijkiina siyaasadeeda dadka ka iibisaan ma wuxuu ku soo ororay garxajis baa federaal rabaa iyo qabyaalad mida wax kaloo dadka u sheegtay in aydan garanayn waa ayaan daro waa ayaan daro war dalka ka daaya maalin ba nin ha ku soo shubanina maalin ba nin ha isticmaalina wax dadka u cuntama ka iibiya barnaamijkiina siyaasadda ka iibiya waa laga koray intan filinkan mar baa la isticmaalay mar labaad ma isticmaali kartaan dalkana wax ka dhacayaa ma jirto iska daaya fulaynimada waa fulaynimo war iska daaya fulaynimada wasirkaal idinla mid axmed mire maxaa kolba nin lacag ugu soo shubanaysaa dee u jawaaba meel saraakiishu kulmiye midinka isna miydaan lahayn hadduu been sheegaya axmed waa kana dee u jawaaba maxaa wax hagaaginaysaan haddii kala qira dee oo qira waa la qiraaye ugu dambayntii waxaan leeyahay dadka somalilan waa dad abaal gudaha waa dad nin wal oo maalin irbadu gelayaba abaalkiisa u guda axmed mirena way garanayaan wuxuu u galay iyo wuxuu gudo mar haddaanad geerida hortid geesiga aqoonsan goblan weeye soomaaliya garashadaadii